السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دد كان داوانا يو واحد كسو دواتان برنامج كعود كشعب كاو تدوبات كيو مرقات كداواتان تي في غا عالمي غاي كالسان تي في او سيتو سايدن كغاي ماانيا استوديها كالسان وكولي يهي مقالة نيروبي وحنا ادلس عسيد دون تانيقو هاي قرع عبدي احمد اقرا كيف داو ديال برنامج كعود كشعب كايان آلا ووحان كسو قادنا اريمها بلشدا هدابا تدوات كنسو آشا برنامج كوحا اي تهي كلها بون in lagu jeclaado ama in aad wax jeclaatid waa kuwan qaar ka mid ah haddweynaha ku dhaqan xaafada Islii oo ayagu fikirkooda barnaamijka ay gala qayb qaatay magacaygu waa Maari Maxamuud Xasan jacaylka waxa ay la wanaagsan in la jeclaado marka horeeto in waxaan ila wanaagsan aniga ani ahaanteyda hadaan ka hadlo in la jeclaado waayo qofka ku jecel oo ku nahay laakiin qofka jecelsha waxa laga yaabo inuu ka sii jeedo oo isku sii joodin inuu ka sii jeedo oo isku soo jeedin marka waxa ay la wanaagsan in la isjeclaado hadii la isjeclaan waayeen in la isjeclaado taas ay la wanaagsan okay magaciid waxa waaye axmed dhamac jacaylku waa aaminsan aan faahfaahin in hadaan fiiro fikradeedo jacaylku waxa ku haboon in aan ila isjeclaado in aan wax jeclaan lahayn because sawta ugu darto waxa way gabadha aad jeclaato oo si dhab ah u jeclaato oo balan qaado oo niyiisato waxa laga yaabaa xarfaan oo dol rabto inuu ka kor qaado saas darteedan gabdhaha jacaylka oo in ila isjeclaado aanu u rabin faahfaahin in wax jeclaado waan jeclaaday kabadhan jeclaaday wallahi dhibaato badan ay geysatay soo darta marka waxa waaye waa nin qurbaha jooga iga raacday ma aqaanada dollar baa loo waxay loo sheegan faanta gabdhaha sanadkan waxa waaye in la jeclaado oo qofka jeceshahay ay guursato ma aha laakiin dollar bay mar walba xigsaartaa magacayga Cabdiqaadir Cabdicali marka inaa qof wax jeclaato ilaahay horta wuxuu u uumay binaadanka qofna waa inaa jeclaato inuu ku jeclaado laakiin in lagu jeclaado fiican tahay sida badan ku fiican tahay markii lagu jecel yahay markii aad wax jeceshaa waa kala qiim badan tahay samog markii lagu jecel yahay micnaha markaad yacni waxyaabaha qoonayn sameeyso kale waa sabar ahli in lagu dulqaato laakiin marka adiga wax jeceshahay always inaad sabarto dulqaadato maadaama qofka adiga sabri karin haddaad xanaaqdo iswaasho oo wadbuudan aad wax samayn karin markii inaad jeceshahay ila qiim badan aragtaanteeda in ayada ay jeceshahay laazim markay ku jeceshahay ayada kalsoonida hele soomaan birti baad jeclahay sab qof markay jecel akeed ay hesho wax badan ay farxad geliso qasab jecelkaada iskeemaha waa soo degdega magacayga waa mushtaq macan qadiif in aan aniga wax jeclaado iyo in la jeclaado kolay waxa fiican in anigana la jeclaado ana wax la jeclaado laakiin hadii la waayo in aniga la jeclaado because wallahi hadii aniga aan wax aan jeclaado waxaa laga yaabaa inaan sabar badan u yeelan laakiin hadii aniga la jeclaado waxay u badan tahay inaan aniga macnaa qof aan ahay naxariis badan oo markaas aan dareemo qofkan wuxuu ii qabo oo markaas anigana aan la wado tan kaleeto way dhib badan tahay inaad wax jeclaatid waxaa biri laga yaabaa qofkii inuu adiga si ugu soo bandhigatay uusan kaaga qaadan inuu kugu rafiis garaayo taas marka problem badan inay aniga qalbigayga ii geystaa laga yaabo in lagu jecel in la jeclaadaha haddii aysan dhicin in aanan wax jeclaada ana la jeclaado bismillah magacaygii Farax Maxamed Maxamuud waaye waxaa jeclaan lahaa in aanan la jeclaado yacnii dumra waa moogtahay haddii aan ila jeclaado waxaa ogahay qofka aan jeclaado inuu aan kaliya la jecel yahay laakiin haddii aan jeclaado qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qof kale uu jecel yahay macnihi aan uu jeclayn saasaa u dhahay ani waxaa ku doortay dumar oo horta in la jeclaado saasaa ku doortay inaa dumar waxaa la hor jeclaada horta wiili gabar dumarka la hor jeclaada moogta anigana dumar ahaa saas ogeyda u doortay inaan ila jeclaado horta adduunada joogta waxba si ku soo marayaan ama in lagu jeclaado ama in wax jeclaato marka adina ku qabsato ku fiican hadii lagu qabsado maarat waa lagu yaaci karaan adina ku qabsato ku fiican sabab baran adiga waxa laga yaabaa processkan adoo ku heer galo oo yacni hadhow oo aan ku hagaagi tago qofka adoo ku doortay inuu ku yaaci laga yaabaa 90 marka adina doorto ku fiican in la jeclaado aniga riyahayntay dila fiican sababta ku doortay sababtoo ah adiga ma guursanay sidaas ku guursanay farin jeceylkiisana wax walba ka muhiimsan farxad waliba ku qaadan kartaa kaagama waxba meel ma gaarayo waqtigu kaa dhuminaya kuma rabyo laakiin kiisa daacad ahoo meel isla gaaraysay haa wanaagsan bismillaahi raxmaan raxiim aniga waxaa la dhahaa jawaahir muxuu ahaay waxaana horta qof islaam ah
anaga markaa naaganahayna horta damac raga leh naag ma ku fiicna in ayada wax jeclaato raga ayaa fiican in ay wax jeclaadaan marka anigu waxaan jeclahay jooskayga in la jeclaado waxaan ku doortay ninka ku guursanay moogta adiga ma guursanaysid ninka ku guursanay adiga ma guursanaysid waayo adiga naaga tahay waa jeclaatay adiga ma dhahaysan waan ku aroosaa ma dhahaysid soo ma fahmi marka waxa lagu guursanaa oo lagu dhalaayna jaceelkaas leh waaye labadii isfahanto jaceelshaa in lagu jeclaado ha ani markii la jeclaado oo sheekada la ii soo bandhigo markaas kadib leh anigana ma aragtay aan la wadi karaa laakiin anoo hadda jeclaaday asagoo i jecleen hadduu wax ila wadaa intuu iska dhigo beri ka maalina uu gaadi igu dadaalo ka war seen beri maxaa la dhihi jiray inuu aniga la ii soo jeclaadaan jeclaa bismillah bismillah magacayga anaga ku bilaabaa cabdiraxmaan maxamed iloole su-aasha aa weydiisay in lagu jeclaada inaa wax jeclaato soo maaha in la jeclaada aad u fiican markii la jecelyaha wax walba dhib iyo nolol waxba waa lagula qaybsanayaa laakiin haddayna qofka i jeclayn wax walba miila qaybsan karto nolosha seetaa miila qaybsan kartaba haddayna jeclayn maxay waxaa isku sheegayna ma lacagtoo keliya igu rabtaa soo maahan lacag waxaan beri ka maalin way dhammaan kartaa laakiin jacaylka ma dhammaan karo taasaasna ayaadaa mudan magacaygu waa xasan cabdullaahi in la jeclaado ani ma jecli inaan wax jeclaadaan jeclaa laba maadaba waa ku doortay in aan wax jeclaado marka lagu jeclaado dhibaataa kusoo gaarayso qofkaas yacni dhibaataa gaarsiinaysaa oo yacni isma kontrooli kartid yacni ma ogid in lagu jecel yahay marka waxaa kuu roon in adiga wax jeceshahay oo aad raadiso qofkaas laakiin haddii wax lagu jecel haddii adiga lagu jecel yahay adiguna qof kale jeclaanaysaa marka ani waxaan jeclaa in la jeclaa yacni in aan wax jeclaado anugu in la jeclaa jecli dhegeyso magac cabdi soomaali anigu weligay wax ma jeclaan in la jeclaadana waxay jeclaana ma arag ma aqaan masaladaas waxay ku dhacday in la jeclaada ay fiican maxaa marka anigu dhib baan kala kulmaaya laakiin haddii la jeclaado dhib kala kulmi maayo maka maxaa kale waxaan ku dooradaa gabadhii qurux badan oo jeclaato waa rabaa bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa cabdifataax ani waxaa qabaa fikir u dhexeeyo sababtoo ah waxaa waaye waxaa haddaan yar dura dumarka waxaa la dhahaa ilaahwiya na jeclaanin nalagama kare ilaahwiyase na necbaanin nalaguma kare marka waxaa qabaa in la isjeclaado sababtoo ah dee waxaa laga rabaa inay ka dhasho maxabo oo mawadda kalgacaylnu ka dhex dhashaa la rabaa laba qof laakiin qof hadduu ku jeclaado ama qof kale jeclaado waxaa dhacaysa inay lakala cararo mid kale uu kala doonto aniga inaan wax jeclaadaan ina jeclaadaan rabaa magacaygu waa asad maxamed guleed ku magac dheer aarka wallaahi haddaan ka hadlo in la ijeclaado inaan wax jeclaado mar walba haddii la fiiriyo macnaha mustaqbalka dambe in lagu jeclaadaa fiican laakiin adi markaad jeclaata inaad dhib kala kulantaa laga yaaba waxaan ku doortay adi haddii lagu soo jeclaado way ka wanaagsan tahay in adi aa wax jeclaato koos waxaa laga yaabaa qofka adi aa jecesha inuu qof kale jecelyaha hadda adi wax jeclaato laakiin adi haddii lagu soo jeclaaday maybe adoo janis adoo heysa inaa macnaha adaa akaasa inaa janis u heysa laga yaba qofkaas adi ku jecel oo adi adoon wax jeclaan lagu soo jeclaado saase ugu wanaagsan tahay marka oo adoon bismillah magacaygu waa faarax ismaaciil normaly inaan wax jeclaado in la jeclaado inaan wax jeclaad aan jeclahay waxaana ku doorbidayaa qofkaan ii jecel aan maaragtay aan jeclaado waxaan u hurayaa wax kasta nafteydii maalkaygaan u hurayaa laakiin hadduu ijeclaado waxaa laga yaba inaan ku qanacsanay aniga marka waxaan mar walba jeclay inaan aniga wax jeclaado taas sababaan ku dooranaya waxay tahay marka aniga wax jeclaado dadaal badan baan samaynayaa inaan wax badan samayaan isku dayaa inaan nafteeda uhuraan isku dayaa inaan maalkayga uhuraan isku dayaa laakiin aniga haddii la jeclaado waxaa laga yaba inaan qof kale jeclahay mar walba marka mar walba waxaan jeclay inaan wax jeclaado adaa mudan ani maxaa iila wanaagsan in aanan wax jeclaado in aanan wax jeclaado muhiimadda ku jirtaa maxay tahay marka aad wax jeclaanaysid dadaal dheeri iyo fikir fara badanaa samayni saa wax ku qabsan lahayd misle qofka aad jecesha every time saa ku xiriri lahayd waxyaalahaasaa ka fikiraysa soomaa marka adi lagu jecelyana kulli maxaa tahay qof la jeceliy soomaa bani imraad ma iska saaraysid waa iska jiifanaysaa laakiinse marka aad wax jeceshahay waa inaad qofkaa jecesha wakhti kasta aa xiriiriso saa micnaha qofkaa jeceshahay xaaladiisa caafimaadkiisa wakhti kasta inaad
حالتي سكود على سعطة إن حتى هير مستقبل دين قطة وهي على ساك فكرة سامر كأذو حج عيش شوال إلى أمرك الوجعلي أي قفل الجعلي آيات سومان دني مرتب تام إسكسير سعدين محر هذين ميالك رو هذه مناسب عن هن يو حيالك رو مناسب عن قوة هنا أسكر هذين إذا مرك وقت كسم عافي عن إن أذو حج إعلان كتير ما قاعد آيات الصلاة الليلة إن أذو حج إعلان تديو إن الوجعلا إن الوجعلا ده بوندي سبب تو قفك كوجعلا وكدر يلا لكن قفك هذه جعل شو سوق جعله هو مدري له. هاي. قفك؟ سبب تام كده أرتوا كوشة كده ولا لا؟ معه كده هاي قفك أنا يجعل وحوى يجعل كي يجعل ويقبى وحوى ويجن حياة وح كسته ويدري ما يا وقف ومرتي نور شيء تكفي كراي لكن قف إن جعله نور شيء تكفي كراي بو. ما قاعد يقعد تفتح هذا مسمى الويديس وش أقول تنا ويديس كله أنا فكر كي أنا نيجي ليش على هذا بعدين إلى هنا أحسن بس روح أنا مكان أنا نيجي روح على أنا ندري مية يوقف في تعال أو ندري مية سو أنا فكر هم حيوان أحسن أنا نيجي ليش على هذا أو في تعال أنا رسبكت سيو فسأله هنا أحسن قاعد يقعد محمد راح يجعلها أنا هنا ليش على هذا معايا لي وحك في عنتاي ما دام قفك واديك كجعل او سقفك لك قاعدين تتاس مسيرك يا حال اوتا كودي واتاسون انا ساس جعل دا اي لك ذاك صباح قدر محا دعي قفك لان كان على بريا دع كرته لكن مر ادا اديك كجعش هنا انسى مرك لقفك لك دورنا دع ذات از انا يا كل جاي واحد جعل لكن ولي قلت اشرح بدون مش مفلي وانا قضي مقعي وفهيمة هاي إنا واحد جعلها تامين نقول لك عم جعلها كيف أنا إن لي جعلها ذا because قفكو أنا قف دو مرأة هاي إن لي جعلها ذا كون أكسن هاي مدك لو قفكو جعل أم قفا جعش قفكو جعل الرعاة كل قفكو كجعل يا قف أدي أجعشها اسكمد ماهن ويكون حريص بدين قفكو كجعل أكون حريص بدن قفكو دوما كانوا عكون أكسن قفكو أو إن لجعل هذا هذا قفك أسقف قف دوما روا ولا هو أمر تاجلين كرا ولا جميسن كرا وحياة بدن أكو إيمان كرا لكن مرك قفك هذه كجعل أكون حريصنا يا وحياة بدن وكو سمين لها نسقى كجعل نفتي سعودي ديسو هذه قامضون ما يعيق رمين عديد موسى مين عيال سؤال شو أحد جعلاتي أمي جعلاتي كيف أقول اللي جعلاتي ده واحد جعلاتي أنا ويا دعكرتو أكاس هتير جعلاتي أنا قفك جعلاتي قرب أصيرها وهجاك دا وديال وح أنت كوسو أفمير يا برامج قعد كشعب كا أو تضبط كنيد لسعود سين ساني جوا يقرأ عبد أحمد يقرأ كيف وحنا برامج كيسو صاري عبد قني قردري حاجة كاميرا دنا وح كقاوين إيه ناصر معلم ومكان جا أنت برامج كم برامج الله مذا كوكل مدونه وحين ذكجت يا سيدا سيو أمان الله